xiisada u dhaxaysa labada dhinac ayaa mararba marka kale sare u kacaysay, balse mararka ay sare u kacdo waxaa ku gadeebnaa arrimaha u muuqda in labadaasi dal ay isku dhac qarka u saaran yihiin. Imika se xiisadaasi kor u kacday ayaa ku saabsan kaydka gaaska ee badda ceegaaga, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadaasi ay cirka isku sireerto. Markii xukuumadda Turkiga ay bishii Juulay ku dhawaaqday in markab baaritaan shidaal sameynaya ay u direyso jasiiradda Kastelorizo, waxa uu murankaasi ka dhashay markii hore halkaasi oo Turkiga uu u diray markab. Dowladda Jarmalka ayaa imika haysa jagada madaxweynenimada ee midowga Yurub, balse imika markii uu markabka Turkiga oo ay wehelinayaan shan markab oo kale ayaa waxa uu soo cusboonaaday muranka markii Turkiga uu halkaasi u diray. Labada dal ayaa ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, waxayna isweydaarsadeen hadallo dhaliilo xambaarsan. Dowladda Griiga ayaa wacad ku martay inay difaaci doonto madax bannaanideeda, islamarkaana midowga Yurub oo ay Griig xubin ka yihiin ayaa wadaxaajood ku baaqay sidoo kale. Haddaba waxyaabaha la is-oran kara, waxyaabaha sabab way u noqon karaan xiisadda inay halkaasi tagto Turkiga iyo Griiga ayaa waxa ay ku loolameen kaydka gaaska, islamarkaana waxay isku khilaafsan yihiin cidda xaqa u leh goobaha muhiimka ee ku yaalla bariga badda Mediterranean-ka, waxayna ku muransan yihiin goobo cayiman oo dal walba uu sheeganayo in dhulkaasi uu ka tirsan yahay. Bishii Juulay, Turkiga ayaa waxa ay bixiyeen digniino dhanka badda ah, taasi oo loo yaqaano Neftic, waxayna sheegeen in markabka Oryx Reis oo ah midka sahmiya shidaalka ay u direyso meel u dhow jasiiradda Kastelorizo oo masaafo u jirta xeebta koonfureed ee dalkaasi Turkiga. Markii ay Turkiga digniinta bixiyeen, kama uusan soo shiraacan dekedda Turkiga ee Antalya, balse digniintaasi ayaa markiiba sababtay in milatariga Griiga heegan sare la geliyo, waxaana bilaabmay cabsi laga qabo inuu isku dhac ka dhaco meel u dhow jasiiradda Kastelorizo. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga ayaa muddo bilooyin ah waxa uu ahaa mid wiiqmay. Labada dal waxyaabaha kale ee ay ku muransan yihiin waxaa ka mid ahaa muhaajiriinta kasoo gudbaya dhanka Turkiga ee u tallaabaya dhanka Griiga, kuwa oo doonaya inay uga sii tallaabaan wadamada Yurub. Griiga ayaa sidoo kale aad uga naxay kadib markii madxafkii Hagia Sophia ee ku yaalla Istanbul loo beddelay masjid, waxayna labada dhinac buunjiyeen inay ka go'an tahay wadaxaajood kadib markii Jarmalka ay soo farageliyeen islamarkaana degtay xiisadda labada dal. Balse horaantii bishii Agosto, Griiga ayaa wuxuu heshiis dhanka badda ah la galay Masar, taas oo Turkiga ka caraysiisay. Wadahadallada ayaa la baajiyey islamarkaana waxaa 10 Agosto dekedda kasoo shiraacday markabka Oryx Reis oo laga leeyahay Turkiga. Maalintii xigtay, markabka Oryx ayaa la sheegay inuu joogay biyaha u dhexeeya jasiiradda Kreta iyo weliba Qubrus. Haddaba Turkiga iyo Griiga ayaa ku loolamaya sidii ay u horumarin lahaayeen khayraadka dhanka tamarta ee bariga badweynta Mediterranean-ka. Sanooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa kayd dhanka gaaska ah laga helay biyaha Qubrus, taasi oo keentay in dowladda Qubrus ama Griiga iyo Masar iyo weliba Israa'iil ay ka wada shaqeeyaan sidii ay khayraadkaasi inta badan ula soo bixi lahaayeen. Sanadkii aynu soo dhaafnay, Turkiga ayaa waxay dardar geliyeen inay shidaal ka baaraan galbeedka Qubrus oo kala qaybiya tan iyo 1974, islamarkaana ay Turkiga gacanta ku hayeen waqooyiga Qubrus oo ay Turkiga kali aqoonsan yihiin. Turkiga ayaa mar waliba ku doodaya in jasiiradda khayraadku ku jiro la qaybsado. Bishii November 2019, xukuumadda Ankara ayaa waxay heshiis la saxiixatay Liibiya, taasi oo Turkiga ay sheegeen in lagu abuurayo aag dhaqaale oo u gaara oona u dhexeeya xeebta koonfurta Turkiga ilaa iyo waqooyiga bariga Liibiya. Dowladda Masar ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah, halka xukuumadda Griiga ay ku tilmaamtay mid caqli aanan ahayn maadaama aan la xusin jasiiradda Kreta ee Griiga ku taalla. Dabayaaqadii bishii May ayay Turkiga shaaciyeen inay qorsheynayaan in ay qodidda gaaska bilaabaan bilooyinka soo socota, taasi oo saameyn dhowr ah oo gabdoon ku yeelanaysa Griiga, waxaana arrintaasi qayladhaan ka muujiyay midowga Yurub, Griiga iyo weliba Qubrus. Dhowr shati ayaa horey loo soo saaray, taasi oo ah in shirkadda shidaalka ee Turkiga ay shidaal qodis ka bilaabi karaan bariga badda Mediterranean-ka, taasi oo ay ku jiraan jasiiradda Griiga oo loo yaqaano Rhodias iyo weliba Kreta. Haddaba
arrimaha sharciga ee marka laga hadlayo murankaasi ku xeeran waxyaabaha la is-oran karo way ka mid yihiin qaar badan oo ka mid ah jasiiradda Greek ee ku yaalla Aegean iyo weliba bariga Mediterranean-ka ayaa waxa ay u jiraan xeebta Turkiga masaafo aad u dhow isla markaana muranka la xiriira biyaha waa mid adag labada dalna dhowr jeer ayay ku sunteen in ay dagaalamaan haddii Greek-ga ay isku soo ballaariyaan 6 mayl dhanka xeebta Turkiga ayaa ku andacoonaya in badooda ay arrintaasi saameyn ku yeelanayso Turkiga ma aqbali doono qorsho kasta oo la isku dayo in lagu soo xiro biyaheeda waxaana sidaas sheegay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan haddaba jawaabo ayay ka bixiyeen midowga Yurub wadamada Yurub ee xulufada la ah Greek-ga ayaa waxay taageereen go'aanka Greek-ga inkastoo dalalka kale ee Yurub sida Jarmalka ay ku baaqeen wadaxaajood madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa taageero buuxda u muujiyay Greek-ga iyo Qibrus wuxuuna cambaareeyay jabinta la jabiyay madax bannaanidooda xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Faransiiska ayaa ahaa bilooyinkii u dambeeyay mid muran ama murgan oo aad looga qayliyay gaar ahaan arrinta la xiriirta Libya Mareykanka ayaa labada dhinac ugu baaqay in ay wada hadlaan isla markaana xukayaha guud ee qaramada midoobay aan iraahde xukayaha guud ee lagu magacaabo NATO Jones ayaa dhankiisa ku baaqay arrintani in la xaliyo iyadoo la eegayo xulufeysiga laguna saleynayo shuruudaha caalamiga ah ee waliba dalalkaasi u yaala waa tahay Cabdi muranka Greek-ga iyo dalka Turkiga muddooyinkii u dambe waa u taagnaa waxaana moodaa in xalkiisu uu aad u jiitamay wadamadaasi arrimo badanna way ka dhexeen xiriirkaasi intuu gaari karaaba isleedahay murankaas haddii uu sii dheeraado horta murankan wuxuu salka ku hayaa maaragtay sida dowladda Turkiga ay dhigayso waxa weeyaan waa maaragtay dadaal la rabo in la minjaxaabiyo dadaalka ay Turkiga waddo si maaragtay ay saameyn ku yeelato biyaha bariga maaragtay Mediterranean-ka marka dabcan kulli horta waxaa jira meel Aegean Sea la yiraahdo muranka maaragtay Athens iyo Ankara runtii halkaasuu salka ku hayaa waxaa jira muuta waxa la yiraahdo international waters marka international waters waxa weeye cid ay u dhaxayso malaha waa biyo caalami ah marka arrinta meesha ku jirta waxay tahay dadka qaar maaragtay siyaasadda aagaas indhaindheeyo ayaa waxay aaminsan yihiin ama waxoogaa shaki laga qabaa maaragtay awood balaarista ay Turkiga muujinayso sidoo kale ma aha keliya maaragtay shidaal iyo yani shidaal keliya kuma eko waxaa sidoo kale meesha ku jira maaragtay underwater cables ama maaragtay filooyinka biyaha hoostooda la mariyo oo xagga maaragtay markii loo fiiriyo barta internetka marka ma isdhihi karnaa waxoogaa maaragtay xurgufka u dhexeeyo may xurgufka u dhexeeyo Al-Sisi iyo Erdogan oo ku aadan dalka Libya ma waxaa isdhihi karnaa in uu lug ku leeyahay heshiiskan hadda maaragtay Greek-ga iyo masaarida ay galeen oo ku saabsan maaragtay badweynta Mediterranean waa possible laakiin waxa weeyaan haddana arrintan ayaa waxay keenaysaa in maaragtay NATO culays weyn uu soo fuulo gaashanburta NATO iyo sidii maaragtay arrintan dhan loo xalin lahaa waxaad moodaa wadamada Yurub laftooda arrintan inay ku yara qaybsan yihiin tusaale ahaan dalka Jarmalka oo kale inta badan wuxuu xeerinayaa uu leeyahay maadaama Turkiga uu NATO ka mid yahay xibin weynna uu ka mid yahay ciidamada marka laga hadlayo militariga NATO ciidamada lugta uu Turkiga ugu badan yahay dhanka kale Faransiiska ayaad moodaa inuu dhanka Greek-ga la safanayo oo mararka isku dhacaan Faransiis iyo Greek-ga inay raadiyaan Turkiga inuu xagga kale marayo ma la isdhihi karaa marka arrimo dhaqaale iyada laftood oo wadamadan ay kala danaynayaan waa iyada laftood meesha uu ku jira ma arrimo dhaqaale dabcan horta meesha kama marno laakiin Cabdiqaadir waxaad xasuustaa muutay waxoogaa waxaad moodaa maaragtay reer galbeedka ama wadamada maaragtay reer Yurub weli maskaxdooda waxaa ka shanqaraaya awooddii maaragtay Turkiga ay ku lahaan jirtay adduunka hadda ka hor iyo haddartan maaragtay saameynta aad moodid inay maaragtay Turkiga ay si ballaarsanayso meelo badanna ay maaragtay lug kula jirto ha noqoto maaragtay gudaha dalka Libya ha noqoto Syria dib u dhista maaragtay qaar ka mid ah
aan adeega muhiimka ah Soomaaliya ka jiro marka waxa la isleeyahay aan dawladdan hadii hadartan ma aragtay laga hortagi waynin weli mootay aan saxafada reer galbeedka way waxaa way daboolan laakiin adduunka manta waxyaabaha ugu waaweyn la isku haysto waa fikrada diinta islaamka iyo saameynta ay ku lahan karto adduunka intaas umbay ku soo aroraysaa marka aad eegto turkiga talaabooyinka u dambeeyay oo uu qaaday tan iyo intii Erdogan uu madaxweynaha noqday inkastoo markii hore uu ra'iisul wasaare ahaa oo xukuumadda uu madax ka ahaa turkiga waxay wadamada carabta qaar sida hadda masar oo kale oo loolan adag u dhaxay suuudiga oo kale wadamada khaliijka qaar ka mid ah waxay ku sheegeen turkiga inuu isbalaarinayo tusaale ahaan inuu Soomaaliya base military ka sameystay Liibi inuu hadda caadi u dego dawladda gacan siinayo oo ka mid ahayd inuu heshiis dhanka badda la galo oo khayraadka ah marka Greek hadda arintan wuxuu u dhaxay xurguftan guud ahaan marka la eego dalkan turkiga ma u muuqataa saameyntiisa awoodiisa inay tahay mid aan la loodin karin aad soo kacays ma horta kale aan waan iska jeclaan lahaa inay noqoto mid aan la loodin karin oo maaragtay si balaarato laakiin horta kale aqabada fara badan ayaa jira oo maaragtay ka dhan ah Ankara hadii aad fiirisid Greece horta ma aha dal maanta xabadka u dhigan karo maaragtay Turkiga waayo waa wadan maalin dhow isaga mufsalif intuu noqday oo maaragtay la caawiyay laakiin guud ahaan waxa weeyaan kale en arinta Turkiga marka aad fiirisid dadka qaar ba waxay leeyihiin en Tayyip Erdogan waa nin maaragtay binaadan weeye shakhsi weeye tii rabbi ba u iman karta anytime laakiin tolo raadka uu hadartan hayo qofka isaga ka dambeyn doono miyuu sii xoojin doonaa mise maaragtay uu kala dhantaali doonaa muhiimadda ugu weyn dadka halkaas ba hadartan wax ka fiirinayeen hadii lacala uu noqdo maaragtay kale Tayyip Erdogan waa laga yaabaa hadartan inuu maaragtay kolkolinayo qof maaragtay isaga dhaxli lahaa laakiin haduu noqdo qof mowqifka uu wato Erdogan qof ku taagnaan doono oo haddana maaragtay sare u qaadi doono Turkiga cid soo qabanayso ma laha waan ka dhaxgalay hadalka Cabdi waxaa jiray nin ay saaxiib ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda mar ahaan jiray dalka Turkiga ayaan dhaxda ra'iisul wasaaro ahaa wuxuu ga isku dhacba dhac arrimaha midow Yurub ay isku qabteen hadda saas sheegta waxyaabaha ugu muhiimsan ee focuska dadka ay saarayaan waxa waa arrimaha ku saabsan hadii Erdogan uu baxo Turkiga ma sii ahaan kara ee qaabka uu hadda ku socdo marka aad eegto xisbiyada inta badan ee siyaasiga dalka Turkiga ka jiro xogaa waxay ku sheegeen Erdogan uu dhanka midig jiro oo xogaa uu dhanka islaamiyiinta oo dhankoodii jiro marka ma la isdhihi karaa ahzaab xataa haday badasho fikirka ahayn karta inaysan jirin oo Turkiga calmaaniyadii nidaamkii noocii hore inuu ku laaban karo oo mugdi soo gali karo ma muuqataa mustaqbalka marka kale waxa uu weeyaa adag tahay in maaragtay aan oo sidii hore uu Turkiga ku noqdo laakiin waxa uu muutay aan Cabdiqaadir waxaabaha qaar maaragtay dadka maaragtay aad uga soo horjeedaan waa kelmadahan la adeegsado islaamiyinta you know islaamiyinta waa kelmad regalbeedka anaka afka noo geliyeeda islamists meelna maaragtay wax maaragtay lug iyo raad ee leedahay inba haba yaraatay ma laha waan xasuustaa Erdogan hadda ka hor inuu ku gacan seeray uu indhaha u gududiyay Angela Merkel uu yiri wax islamist la yiraahdo ma laha marka waxaaga waxaad moodaa in saxafada Soomaaliyeedna waxaan soo xiganaa un maaragtay kelmada xaqmaha laakiin at the end of the day waxaan u maleynayaa hadartan tan iyo markuu ra'iisul wasaaraha ahaa tan iyo hadartan uu madaxweyne noqday xilligii gaabnaa uu maaragtay Nicmatiin Erbakhan uu hayay oo isagana maaragtay lagu tilmaami jiray inuu yahay qof maaragtay u toosan diinta islaamka way adag tahay in maaragtay Turkiga ay cilmaanima maaragtay ku soo laabato aad bay adag tahay.